مشروعاً وما قوليسن سيدي عايو قلت لك شيء SDF هذا مشروعاً محرق هذه مشروعاً كلا دنتال وين باكو تيره وحل أوران كلا بقول كي بكونتم ومو فلين سيدي الله قلت لك عليه هاويان كان ماشي كعب من بنا نقول كعب بابورتنا كده صرنا هذا يسوي سيدنا وأدركتان وأنا ما يصيرنين بان هذان الناقض نين ده كان سوق جوري دجان كسوق دجان إهراض بختيلاي سدح حق قبل كسوق جوري ده إن كاسي قوتان daamkani waa mid ka mid ah goobaha ay dhistay mashruuca loo yaqaan SDF ama Somaliland Development Fund oo ah mashruucda Somaliland ay ka fuliyaan dadka deeq bixiyayaasha ah ee dunida lacagaha ka keena ee Somaliland ku maalgeliya dhinaca horumarinta hadaba mashruucan ayaa waxa uu yahay mid ay ku baxday in ka badan 500 oo kun oo dollar balse mashruucan uma guuleysan sidii ay ugu tala gashay SDF oo kamid ah hay'adaha mashruucda ugu waaweyn ka fuliya Soomaaliland hadaba mashruucan maxaa ragadiyay waxaanu ku soo eegi doonaa bal qaar kamid ah dadkii mashruucan ka shaqeeyay maamulka magaalada iyo dhibaatooyinka halkan ka jirta dhaamka waxa la bilaabay 2017 kii halka laga bilaabay dhaamka waxa loogu talagalay deegaankan inuu intifaacsado oo ay ka faa'iideystaan dadka ku nool deegaankan oo waqtiga aan hal ciil ku ool oo ay biyo ka cabaan aan ahayn barkadaha magaalada ku yaala وحوية هدر دان كان انت قرش كحكومة جمهورية السومال لانك قبح ضي دي ولا عقن عادي هين بس انا هالكي ربين هدين الجارين دي ما ينفع بون غنية 17 كيلا قصوا بلابو لا يؤمي كلا تاقين يتوان تتوقع وحوية دام كاسي وحوية وقبيو اس دي افنا وحوية دم بس 19 كبشي سيكو واد شغالة قبطو وقت قاس ايا كان عن شغاله يتوقي ام عيد هالكش غينسي وقت كدم بيسنا موهلين وح دريا لا أما وح ويان عد دمبا أصوا إقطع أما وح ويان هول كفليسة أما قيمين دمبا كوسما يسنا وح لقى كمان كره حاجة كلا خطر بدم بوكوها يا معدات كحولها كور عبسنا يا أن حك هين أما كوسوها يا أمي يا أن أجين لا ممكن إنه وح لقى يو لا ممكن ميلا بدن وح قدر يهشتدي متر الله قط لك عليه ميلا بدن وح لقى يا وح ويان أنت أتكاتي دول كأتكاتي إنه شنشان متر صدع متر وح قدر يه qofku wax laga yaabaa sidoo saddex daam mitir uu joogo ama labada mitir uu joogay uu moodayo inuu meel dhow joogo in meel 8 mitir uu ku dhaco waxa dadka waaweyn baa ku dhiman kara marka laga yimaado ciyaalka laga yimaado sidoo kale waxa hadda halka jooga oo ka wada cabaya daayeerki doofaar waxa weeyaan binaadanka biyi ka dhaansanaya dalka abaari ka jirto biyo la aan ka jirto muhiimadda koowaad waxa weeyaan haduu doono sidan ha ahaado dadka uu ku anfacayba inuu helo fence helo oo silig umada lagaga badbaadiyo oo ciyaalka xoolaha la jooga ee dhulkan imanaya ee waxa weeyaan garaadkooda aanu siinay inay ka badbaadaan khatarta halka taala dhaamkan directionadiisa hadeenu cabirkiisa eegno waxa weeyaan 200 mitir buu dhinac u yahay dhinacna 140 mitir buu u yahay xagga dheebtiga ama waxa weeyaan dhererkana waxaa loogu talagalay 8 mitir dhaamkan biyo aad u fara badan buu qaadaya waxa loogu talagalay sanad tu sanad hadii ay ka cabi karaan waxa deegaankan ummada ku nool inuu anfici karo isagoo waliba biyo macaan oo waxa weeyaan si fiican looga baaraan degay ay galaan oo waxa weeyaan ay biyahaasi yihiin biyo la soo safeeyay oo waxa weeyaan barkadihii lagu soo shaandheynayay ay ka xigaan qaybta loogu talagalay ee biyuhu ka soo gelayaan laakiinse iminka aanay arrintaasi halkan suurtagal ka ahayn waxaa ka cabba daayeerka waxaa ka cabba doofaarka waxaa ka cabba ugaarta masna annagu guurtaanu aynu meel kale aanu aadna ma lahayn waa lacabna waayo nolol maalmee noloshu waa biyaha lambarka koowaad waa biyaha waa lacabna haddaba dhibaatadan sidee looga bixi karaa mas-uuliyadda yaa iskale yaa dabagalka iskale yaa ay tahay mas-uuliyaddan in ay qaadaan mashruuca dhaqaalaha intaa laygu ku baxay oo aan u hirgelin sidii loogu talagalay qalabkii loogu talagalay qaar ka midina ay yaalaan goobta halkan waa mas-uuliyad saaran dadka maamulka ah oo ay tahay in ay kula xisaabtamaan cidda mas-uulka ka noqotay mashruucan oo ay gashay lacag loogu talagalay shacabiga Soomaaliland in wax loogu qabto midana madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa xukuumaddii hore dhaankan halkaasi soo gaarsiisay axmed maxamed siilaanyo madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland adigana waxaan kaa rabnaa midana madaxweyne sidii aad noogu dhammaystiri lahayd oo dhaankaas aad noogu dhammaystiri ma madaxweyne kaa codsanaynaa annagoo ah deegaanka degmada Fuqufuliye لكن waxaan u leenahay waa dayactir ku maqane hal la dayactiro dawladda aan ka codsanayna annaga iyo hadda hadaan dhalka iyo kun xuno waan Soomaali waxa meesh ku nool Soomaali hadba ninkii u taliya ninkii maamulkeeda u taliya meesha hal la dayactiro